arooskii xeybado ismaaciil cumar geelayay sidoo kale sadaq john ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan kadib markii aan dhowaan soo gelinay youtube-ka taas oo bulshada fara badan ee soomaaliyeed ay hadallo kala duwan commentiyada ugu qoreen kuwaas oo aan intii ugu badnayd baarnay haddaba waxaa jira xogol xidhiidha yacni ismaaciil cumar geele gabdhihiisa inta ugu badan waxa uu markaasi u guuriyaa rag u doonayo in mustaqbalka ay markaasi dumarkiisa ilaaliyaan ama haweenka ama caruurta haddaba xogahaas oo dhan si aan u ogaano iyo sidoo kale arooskii sadaq john gabadha la sheegay in nin kale oo ciise ah looga soo markaasi khasbay ayaa xogta waxaan ku eegannaa badiba faamiliga ismaaciil cumar geele sida ay reerka u kala qaybsadaan ama markaasi gabdhaha la guursaday gabadh markaasi lagu magacaabo iyaduna cawo baa jirta faadumo cawo iyo sidoo kale heebada ismaaciil cumar geele waa labada gabdhood ee ugu jecel yahay ee inta badan ragga waxaa la sheegay laba ka mid ah oo kale inay afrikaan qabaan haddaba xogta aan caawa dul istaagna waxaa ka mid ah mid ka mid ah dadka nagu xidhan oo magaciisa la yidhaahdo ee xuseen cali ayaa waxa uu yidhi gabadha haybado waa gabadha keliya ee nin soomaali ah uu qabay labada kale waxaa qabay laba nin oo afrikaan ah mid ah saaxiibada nagu xidhan ayuu kaasin ahaa oo markaasi afkaartiisa iyo sidoo kale ra'yigiisa qoray annagoo afkaartaasi raacayna ayaa waxaanu haddana fiirinay xogta la xidhiidha faamiligan ismaaciil cumar geele hablaha waa yacni waa arrin cajiib ah marka aad baadhid xogaha la xidhiidha ismaaciil cumar geele caruurta uu dhalay iyo sidoo kale dadka la kala siiyey hablaha sababta u badan ee u bixiyay ay tahay berri ka maalin in gaashaan iyo garabba ay u noqdaan waxaa jirta daawadayaal warbixin kooban oo laga diyaariyey isla qoyska ismaaciil cumar geele bal warbixintaas aan wada daawano jabuuti ma dalba mise waa shirkad qoys maamusho kani waa ismaaciil cumar geele oo loo yaqaano IOG dalka wuxuu maamulayay ilaa 1999-kii wuxuu xilka kala wareegay adeerkii xasan guuleed abtidoon xaaskiisa khatre maxamuud xayid waxay leedahay shirkado badan inkastoo magaceeda ayna ku diiwaan gashanayn go'aamada dowladdana qayb weyn ayay ka qaadataa kani waa sacab cumar geele madaxweynaha walaalkii waana maamulaha guud ee dekedda goobaha dalka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha soo geliya kani waa caynaanshe wiilka ugu yar ee madaxweynaha wuxuu gooni u haystaa soo dejinta caanaha iyo wixii la mid ah liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha xaas horaa u dhashay wuxuu leeyahay dhowr shirkadood oo ay ku jirto warshadda baastada naguud kaamil waa wiilka xaaska madaxweynaha nin horay u dhashay waa xoghayaha ra-iisul wasaaraha wuxuuna ka mid yahay dadka la filaya inay jagada madaxweyne la wareegaan kuwani waa madaxweynaha gabadhiisa ugu yar haybado iyo ninkeeda jaamac cilmi ookiye jaamac waa wasiirka caafimaadka tani waa madaxweynaha gabadhiisa weyn faadumo cawo kanina waa ninkeeda tommy oo u dhashay dalka ivory coast wuxuu leeyahay shirkad diyaaradaha kani waa jaamac cali geele madaxweynaha inadeerkii wuxuu hayay jagada maamulaha guud ee shirkadda korontada muddo ka badan 30 sano kani waa ra-iisul wasaaraha cabdiqaadir kaamil madaxweynaha inadeertii ayaa xaaskiisa ah kani waa xasan cali bahdoon wasiirka difaaca xaaskiisa waa gabadha maama khatro nin horay u dhashay almis maxamuud xayd waa madaxweynaha seedigii waa maamulaha duulimaadka shacabka kani waa geele cumar geele madaxweynaha adeer u ah waana maamulaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga kani waa xasan siciid madoobe waa taliyaha sirdoonka waana qaraabada madaxweynaha kani waa jeneraal sakariye ibraahim taliyaha guud ee ciidanka waana qaraabada madaxweynaha kani waa koloneel maxamed jaamac taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada waana qaraabada madaxweynaha waxaa iyagana jira qaraabo badan oo haya jagooyin muhiim ah waxay u muuqataa haddaad madaxweynaha jabuuti qaraabo tihiin in la hubo inaad taajiri laakiin bulshada inteeda badan waxaa lagu hubsaday faqiirnimo sida kuwa ku nool xaafadda danyarta ee balbala oo kale
لكن سؤاشا وحيطهي مدى انتال لأك أي أدل قادن كران شعب كرهير جبوتي حد قدوب يدن أو سمين أيو مدحوين إسماعيل عمر جيلي هدبا موغال كان ويدين كداوضي إسماعيل عمر جيلينا عدة وياهي واد كدركتين أنو كما فوغاني إسماعيل عمر جيلي يسيدو كلا دولد دي سبا وحا معقولة إنان مرون جبوتي تغو او نفطي دا وانج علاي وماد سنتين أرنتان حدبا داوضيال وحي ساعديه ودن بيسي براها بلشدة أي قلقشي او نكي سادق جون أيا يسوغنا قبردي يدونا عجيب كهيد أما بغرد هيد إلغا حايبا ديستا وحانا كهيبا ديستا مدحوينها جبوتي إسماعيل عمر جيلي قبردي سا حايبا دي إسماعيل عمر جيلي حدبا داوضيال وربحنتا أي مركاسي وري جمال أيا كدياري أو مر أو دلصور ميدياها إساقا إسكالي وربحنتنا وحايد وربحن أن إساقا كسوحيقاني حدبا داوضيال أروسكي سادق جون يسودك لحيبادو دي هادا ويقي تدبا بحايا كوشيران أو موغالا يدايدو إني قاعدان مرابنو سببتو أه مركا دادكو أي كوشيران تدبا بحا لامادبو هادا لحون لغميرا هادو والغدو حيستاهون داوضيال موغال كان نادكاشا مرجينيا فضلا يوتيوب كان نوغل نيوز سبسكرايب نو سارا حوكتي كاسو كرودا قويس كان عجيب كاه اي بلادان اي اسماعيل عمر جيله ودوني بريكا مالين اي اندا او نوغلان انتا سيان كسو قبقبينيا مغا عيقونو عبدول نظارا فضلا يوتيوب كان نوغل نيوز سبسكرايب نو سارا سينا شير جريا سحبتان دانا لوداك فقرد دادانا نلوداك